xisbiga mucaaradka ee wadani iyo hay-adda IRA oo iskaashanaya ayaa tababar u furay guddoomiyeyaasha garabka dhallinyarada heer qaran degmooyinka iyo gobollada Soomaaliland. Xisbiga wadani tababarkani ayaa waxa uu salka ku hayay sidii ay dhallinyaradu uga qayb qaadan lahaayeen kambeynka ololaha doorashada fudud ee nagu soo haysa. Ugu horreynba waxaa kulankani ka hadlay afhayeenka heer qaran ee garabka dhallinyarada ee xisbiga wadani, madaxa tababarada ee xisbiga wadani, iyo xogeyaha xuquuqal insaanka ee xisbiga wadani, waxayna sheegeen ulajeedka kulankani ay dhallinyarada u qabteen inuu yahay dhallinyaradu ay fariinta u gaarsiin lahaayeen bulsho weynta ay ka yimaadeen. Waxayna ka hadleen sidii loo wajihi lahaa doorashada dhowaan la filayo inay ka dhacdo Soomaaliland. Sidiq iyo Abdi Aftax Said Sween dhammaan xogayaasha hoggaanada kala guddoomiyaha ka yimaaday guddoomiyaasha gobollada ragaan iskarneynba anigu siyaasadda aan ku cusubayo Socodbarad baan ahay, marka hadda halka ku margado aad maan barana meelaha kale ka hadlo, macalin baan iska hayo meel bila TV aan ka hadli jiray. intaasoo iga kaftan intaa kadib waxaan aada ugu faraxsanahay runtii dareenkayga oo ah qayb ka mid ah riyadeedu rumowday in dhallinyaro kala duwan oo reer Soomaaliland ay isku yimaadaan hab ka duwan habka dhaqanku ahaa ee qabaliga ahaa, inay isku yimaadaan magac xisbi siyaasi muhiim ma aha xisbiga iyo musharaxaan dhisayna. Waxa aada muhiim waa in anagu isku nimaadno, aan mustaqbalkeena ka wada hadalno oo wax iska weydiino. Taas waxay ku tusaa weeye wejiga cusub ee ay gashay siyaasadeennu, waxay ku tusaa weeye sidaan diyaarka ugu nahay inaan mustaqbalkeena kala wareegno, dadkan u arkayno inayna soo gaarsiiyeen halkay maanta taagan nahay oo ay ku mahadsan yihiin. Sidaynu fariintii isbeddelka u gudbinaa? Maaha fariintii ma gudbinaa, mise ma gudbina, waa qaabkiinu u gudbinaa. Sidee ugu effectivesan ay fariintani dadka u gaadhaa? Weeyaan arrintan isugu nimay. Waxaan doonayaa inaan xoog ugu mahadnaqo hay-adda aynu wada shaqaynay ama inala shaqaysay ee hawshan inoo fududeysay. Waxaan leeyahay mahadon Ilaahay ba sugnaatay, idinkuna waad ku mahadsantidiin waqtigiina iyo taymka soo bixiseen iyo taraafalkaad soo gasheenbaba. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa dhallinyarta gobollada fogfog ka timid, gaar ahaan gobollada Awdal iyo Sool iyo Sanaag. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada maxaan kuladay caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliland, aniga ku hadlay afka gobollada dhallinyarta waan ku soo dhaweynaya caasimadda. Hal mid baan iskuugu nimi oo ah si aan uga qayb qaadano guusha Soomaaliland ka dhici doonta 13 November guusha dhici doonta waa guul aynu u baahanahay inay dhallinyarada dhaliso, waa guul aynu u baahanahay inay haweenku dhaliyaan, waa guul aynu u baahanahay inay Soomaaliland bedesho. Soomaaliland sidaynu bedeli lahayn caqligeena iyo cududeena aynu iskuugu geen haddaynu dhallinyaro nahay. Sidoo kale waxaa kulankani ka hadlay xogeyaha cadaaladda ee xisbiga wadani Barkhad Jaamac Batuun, waxaana uu sheegay halka uu doonayo inuu gaadho xisbiga mustaqbalka iyo waxa ay doonayaan inay bedelaan, oo uu sheegay inay dhowaan soo bandhigi doonaan hannaanka iyo qorshaha ay doonayaan inay dalka ku hantaan, isagoo sheegay in isbeddel uu iman doono isla markaana ay dalkani shaqayn doonto cadaaladdu. Marka xisbigu hadduu guul dhaliyo, waxay noqonaysaa in dhallinyarada xisbiyada dambe ay ku xisaabtamaan. Marka furaha guushu waa xidhaalaha inoo hor yaalla, marka nagala shaqeeya xamse aanu ku berber istaagno, inaguna aanu wada socono, dahabeenka cashadana dardaara badan baa la soran doonaa. Waad mahadsan. Ugu dambeyn waxaa kulankani soo xulay guddoomiyaha garabka dhallinyarada ee xisbiga wadani Maxamed Sidiiq Dhame, waxaana uu sheegay yahay tababarkani waxa weeye sidii aynu fariinta xisbiga gaar ahaan ta dhallinyarada aynu xambaari lahayn, aynu u gaarsiin lahayn codayaasha ugu badan codbixiyaasha Soomaaliland oo ah dhallinyarada Soomaaliland. Xisbiga mucaaradka ah wadani wuxuu aaminay oo uu siiyey fursad weyn taariikhda cusub ee Soomaaliland dhallinyarada. Dhallinyaradu xisbiga wadani waa hoggaan iyo horgalayaal. Fursadda uu xisbigu ina siina waxay hal xidhaala u tahay furfuridiisu doorashada kadib ay dhici doonto in aynu guusha inagu calanka u sidiinu soo hoyno. نشاط فرحان علي إشتار تي في هرقيسة.